waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa maalin aad u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa qof walba Soomaaliya qalbigeeda, taabanaysa qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay u adeegayeen dadkaas marxuumiinta ah ee maanta horteena yaalla. Waxay iga dambayn doonaa madaxda qaranka oo halkan taagan, dhihi maayo hadal badan. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan ooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoor koor ayagoon kala soocayn, sida micno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliya qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino. Haddii Ilaahay ogolaado, waana u qorshay doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado. Marxuumiinta maanta horteen taalla oo runtii shaqo aan la soo koobi karin qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba u hayay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa jira deymo lagu leeyahay ayagana insha allahu tacaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo la kaashanaya madaxdiisa qaranka ayaa uu la wareegi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.